markaan aadmiga jooga qof kastaa qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanayee ha ka soo min dhagayste dadku waa kalamaan intaasi waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan kalamaano gugi la soo dhaafiye daytan umadii calaa cali jirtay oo dhihi jirtay oon baana dilay biyo la'aan baana haysa oo wuxuu ilaahay hayaa hay'adaha weydiin jiray gugi la soo dhaafiye daytan biyo harqiyay warni orda geedi soomaali laaraw alihii abuurdi roobay laakiin ilaahay hikir sababtoo ah marna biyo la'aan madii ko waadayaan hatoo ilaahay raxmadiisni deegayna maylayina qaramadi midoobay waxaan weydiisanaynaa baclaangana hayd owlaadya banaanka nooga dhaha moodahayaan daad baana qaaday wallaahi billaahi si aan yeelna mana aqaan wallaahi eedan dhibaadaysanna suun warweerana male ebabababa heydaha caalamka yalay nimankun soomaaliya marka ilaahay rabbisho raxmaanka ee hiki hiri sabarna ilaahayhiisi warwar ma haysaana geedda soomaali la yidhaah roob iyo abaarba waxay rabtaan afka wax loo geliyo waa runtood dadka abaar ay ka soo baxeen ayagoo abaar ka soo baxeen haddii roobku gardo waa u baahan yihiin cunug muluqo hadda dhashay maatihiin soomaaliya mugaad rabtiin in afkana wax laydiin geliso dhaxantana laydinka hugjiyo horaan waxaa loo yidhi roobii raxmad rabbigaa lagu raaxaystaa warnimaya horaa waxaa loo yidhi hanfi iyo humriga soo dhiciyo hinif dabayl baa leh hangar iyo hilaac beliligliyo halalac roob baa leh roonow rabbiyow raxmaanow soomaalida u roono balada horeeroran tan dambana reeban tan korenaararan tan hoosane aradeeban tan hareeruhuna riixan tan dhexdeenana roobiyo raxmad rabbigeenu ku shibo raagta weligeed kurushaysan anigu ku daali maaye roob iyo raxmadna ilaahay waana siiya minaad ku raaxaysahay siina waxaan anigu dhihi lahay eey roobkaanu raaxa badana rafaad sereerku badana roobkaanu raaxa badana rafaad sereerku badana haye abdullow yaari jirtay hatana yasheentay owlaadya roobkoo gaaday roobka hadda socdaa dad jilicsan u daahi maayo xalay duqi magaaladuuba qaadi tegay hadda waxaa la arkaa soo islaa dadka qabo daadka oo asagii biyo qaateen haddaa laga soo dhigay gaartay horaa waxaa loo yidhi lafa dawaal yaqaano mashiidan waxaa kaloo la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay waxaa kaloo la yidhi maja dhooqo midba maraa la siibaa waxaa kaloo la yidhi laba qaawan isma qaado warmay kale leeray oo ka dheeleenna mitaan jaeelan isgaalas tabardorona lisku faase leeri war waxaa kaloo la yidhi biyo intaana kugu soo gaarin ayaa la iska moosaa horaa waxaa loo yidhi canjeerasi u kolkoreysaa loo kala qaataa waa hore loo yidhi laba gacmood midi goraysaa keer baadan war waxaa kaloo la yidhi muufaji jibi canjeeraha quusatee war may kale la erey ood haddii la gaada io haddii la jiidooba idda isla jeeyow leyu waxaa kaloo la yidhi ijiidaan ku jiidee gacmadaalis waaye war waxaa kaloo la yidhi mukulaal camarweyne joogtaa xalwo kama dhaaran karto waxaa kaloo la yidhi mukulaal minankeedii joogta miciye libaaxay leedaha waxaa kaloo la yidhi mukulaal meeshii max ku barataa macduura u dhimataa waxaa kaloo la yidhi af waa ku mayla kaame waxaa kaloo hore loo yidhi libaax hawd jooga geelka ma dhaaran karo waxaa kaloo la yidhi shubaakadii lixida laatin waa la furaa war waxaa kaloo la yidhi libaax nimaan aqoon baa lex ka ritaa waxaa kaloo la yidhi ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisau leeyahay waxaa kaloo la yidhi luuqluuq marow laasi laamigaas imaaha la yidhi meel liwax soo geli loo ma joogayso waxaa kaloo la yidhi atexiyaad ninkii la istaagay muxuu la fadhiisanayaa war may kale la erey goosi dogeed daanga mangroong war waxaa hore loo yidhi dumar beenaa lagu soo xera gelshaa runna waa lagu dhaqaa abow taas waa beenahooda dumarkiina waa beddeleen waxay dhaheen rag magabaa lagu soo xera gelshaa midabkaagana waa lagu dhaqaa damac badne tuug la qabtay damac badne tuug la qabtay damac badne tuug la qabtay.